بسم الله الرحمن الرحيم عاو وحان سو إيماني هالكان إن آنك هذلنو برنامج أو أه وبرنامج عسوانا هذل الدياري عاو النوغو ياري وبرنامج آذو في عن ومدبضن آنس لهين اللي انت سيوح الله وقبتها لكي عاو هدي لصوب بلاوي شاكادو ونكسن غاية وطاقارينا قعانا نسينينا وقت كستو أولي إيقبها يعني بناهي وكقيب قليا marka toorminta aanu kale ilmaha loo soo bilaabay wax badan ay badbaadinay kooxa kaliya la rabo in la soo kiciyo under 17 ila maarti 10 jirka inta u dhaxeysa waay marka waa barnaamij aad u fiican waa soo dhaweynaya teeda kale waxa jirta hatta marka hadda aan joogo Soomaali aan ka imid aad waxa loo interesaarinahay in la helo dhalinyaro yar oo sportiga u soo kacdo si sportiga beri horuka ama meel dheer kaasta ka hadgees inta u gaaro marka caaw hadda inta aan ka wadno oo loo sheeg barnaamijkan waa soo dhaweynina waana ayideyna waxa laga faa'iidi karaa dhalinyaro yar oo soo baxda wadankii ciyaal yar yar oo la qaad wadankii ligeeyay ciyaaraha ka qayb galo aan laga heli karaa maxaa jira dhalinta soo kaciisa asboort laga heli karaa dadka weyn oo 40 jirada wax ziyade ay keenayaan mala marka ciyaarahan hadda loo baahan yahay in maxal yahay waxaa jira under 17 oo banaanka aada iyo waxaa jira under 19 oo banaanka aada ciyaarahaas wixii ka qayb gala dhalinta inta in laga helo waay marka aad ay muhiim u tahay in la subiino tournament noocaas amalaha baahidu waxaa keentay waa la ogsooyay wadanka Toronto qaas ahaan Toronto in dhalinta iyaga isku jeesteen maadaama ay program ay waayeen iyaga isku noqday habeen walba midala dilaa mid kale dilaa marka shaqadoodu waxay noqotay iyaga in isbaabiyaan inta iyaga isbaabiin la in kala badbaadi oo barnaamij ay ku leexdaan loo jeediyo dhinac kale ayaa roon maxaa jira waxa la rabo in la badbaadi waxa way 18 jirka inta ka hooseeyso dadka weyn jaa waa ka tagen meeshaas marka taas badbaadi u noqonaysaan qabaaniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan aad u bogaadinayaa barnaamij cusub oo la soo qaban qaabiyay oo loogu magac daray war caruurta caruurta waa markii ugu horreysay oo program noocaan ah magaalada aan joogno Toronto laga abuuro annaga haddaan nahay odayaashii sportiga runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa fikraddaas aad iyo aad u fiican dhalinyarada yaryarka ah tournament loo sameynayo oo la mashquulinayo oo laga maaragtay laga jeedinayo waxyaalaha xunxun waa mid aad iyo aad ugu faraxsannahay aadna u taageerayno marka haddaan odayaasheennahay diyaar waxaan u nahay waxa la wixii kala ah iyo waanu intaba diyaar baan idin la nahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan looga hadlayay oo guddiga noo iftifaftiray inay rabaan inay caruurta yaryarka ah si iska dhexgal ah in loo tababaro maaragtay isma yaqaanin laysbaro inay isdhexgalaan si ay waxyaabaha xunxunka ay uga baxaan waxaa kaleetoo jirta in caruurtan yaryarka laga rabo tababarkii markay qaataan inay hadhow qaranka ay matalaan maadaama ay haystaan jaanis ay meel ay isku yimaadaan macalimiin fiicanna haystaan inay xataa qaranka ay wax u qabtaan haddaba waxaan ku dhiirigelinaynaa guddiga waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay wixii awooddeenna ah odayaasheen
وإذن لقبانينا وحان كلو سو جيديننا غانا عصدتادا يددكا وهيالان مارتي دلنيرادا إني بدباديان إني غعان سيان قدقاس غعان سيان سي دباتادا إي وحال مارتي عرورتي نهيستا أي وبحان وحان آد وقفر حسانا هاي إنان كسو قيب قلو برنامج كان لما قع بحي ور عرورتا عرورتا لوغو مقع دري تاسو أنيغا إقصيسا إن كسو إسبورتو قو أي وطال هدنا وغا وحي إقصيسا محاجرة إنتي أنوالا أو أن هدى أن ميلاها كان كموغدي وحان كهل لهاي سيدين لو عايشا عرورتا هلو أو يهو يدا مركا تاسو وحي إصعوتا isboortiga ragaan soo qaban qaabiyay kaliyood wax ma qaban karaan hadaan gacan la siinin oo aan gacan aan laga siinin xagga dhaqaalaha dadkan ganacsatada ama hooyooyinka iyo aabaha iyo anagaba hadaanan caawimin oo aanan wada gacmo wada jirbay wax ku qaban karaane aanan wada qaban wax wax suutoobaya male maalinba mid baan duugaynaa si taas looga baxo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dadkii soo abaabulay war caruurta caruurta oo ka damqaday sidii loogu horumarin lahaa caruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta dalka joogta ee ku nool dalkan qaasatan Canada ama Toronto si loo badbaadiyo waxaa leeyahay Ilaahay baa badbaadin kara laakiin badbaadadu gacmaheena ku jirnaa maskaxdeeda ku jirnaa aqligeena ku jirtaa si aan ilmahaas aan u badbaadino 17 jirka 16 jirka soo kacaya si ay iskoolkooda u dhigtaan oo ciyaartu oo isku bartaan oo af Soomaaliga u bartaan baahda isboortiga meel ay joogan ba waxaa leeyahay ambaliyo sharaf fiican baad haysiin anaguna hadaanu nahay fanaaniinta hoo iyo hiilbo idin garab taaganahay anigu laga bilaabo hadeerna waagii aan yaraa oo ahaa xoogga dalka Soomaalida waxaan ahaa waxaan dheeri jiray barooniga gacanta baan dheeri jiray hadda laga bilaabana waa u soo noqonaya anigoo lixdan jir inaan ka qayb galo si loo badbaadiyo ilmahayga aniga hadaanan ku faanin dadkayga marka la joogo waxaan jeclahay markaan meelaha tago in laga hadlo reer Toronto dhalinyarada reer Toronto hadaanu nahay waxaan leeyahay dhalinyaro I am with you laga bilaabo maanta banooniga idinla dheelaya meesha istaagtaan baan istaagayaa nimanka wiilasha wada garabkooda istaaganahay heel iyo hooba hadalka wadi maayo abwaaniinta isboortiga ayaa aanba farxad ii tahay caawo inaan dhex taagnay marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato isboortigu ha jiro Soomaaliya tournament ha noolaato aan isku imaano gacmo wada jirbay wax ku qaban karaan Soomaaliya gaar ahaan reer Toronto ha noolaadaan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto gaar ahaan baaxadda isboortiga iyo fanaaniintu always waa team isku xiran marka waxaan halkaan niga salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah Cabdirashiid Xaasi Xirsi oo ku magac dheer Vakin aana gudoomiye ku xogeenka xiriirka Soomaaliyeed ee Manu Football-ka odayaashii caawa barfaqadkan ka codsaday inay yimid iyo maamadii fanka hooyada Nagrumo aan ka bilaabayo adeer Axmed Ciid oo la wada garanayo habihii agaasimihii Soomaaliyeed ugu dheereeyay waqtiga ugu dheereeyay la dawladda Soomaaliya dhacaysay ahaa wasaaradda isboortiga iyo macalin Tuke oo runtii ahaa aabihii isboortiga soo saaray laacibiin aad u badan oo waddankaana qaar ka mid ah joogaan aan la soo koobi karin dan tirada bilaabo waxaan ka baqayna qaar ka tago iyo Maxamed Faarax jeneraalkeena oo aad aan caawo aad u faraxnay oo nooga tagay asoo Cornell ah Nagrumo ay tirayna ay aad u jirrocyootay taasoo ay tahayna waxa weeye isagoo runtii noontana ah jeneraalkeena ahaana referee qaranka ahaana odayaashii noo qiimaha badnaa oo badbaadada qaranka damdamiska Soomaaliya marka waxaan leeyahay odayaal iyo maamul Nagrumo hooyadii fanka oo ah qeyladaan halkan kamida waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa caawa saa isla achievement oo waqtigan ay winter lagu jiro waqti qaaliyan ay tahay waqti dambana ay tahay
وحنا نمنا إيتهاي وح كل جنا ولا صارن لكن احترام كا احترام تين يقيمن تا قيمن سين إلى يوحنا كبرين إلى هيني كنا كربيهنا نجسيه آخرنا كنا نقول بدله وح رواية وكلنا أمه عليه ولا الكي محمد توك ومعناها رأيك أو رجي هالأوركي إنجليز كمل كان هني رجيها عناها إلى صوقاتي قانك يرينا حبيني مالن وحن بغلت النعوية مالن ورسيد يري حبيني مالن وقرب تاجنا هاي وحن ربع أرنتان بلن يرضى يركا أنا يرى وقبرنا إنه هدي لهنا جارسيو سمركا وقوعها مجالا عن كتيرة ورنتي أنا نقول صوفريستي أنا كون هذا اللي wa lix kooxood oo magaalada Toronto ka dhisan aan ku bilaabo kooxda magaca weyn wadata loola caawin la jooga Nagruma iyo Hader Dabdamis wa kooxdi Horseed yes awiye malin awiye malin Horseed kooxda Hilaac kooxda Samkey kooxda Xidigaha kooxda FC Muqdisho FC Dixon iyo Muqdisho lixda kooxood oo ah dhalinyaro haya ilaa dhalinyaro gaarisa 600 oo dhalinyaro ayaan raayigan u keenay waxaan ay u kalafay waxa weeye kadib markii aan samarkii aan tagnay magaalada UK London ee Nacsameen Somali Week Youth maana Somali Week London ay odayaalka yihiin rag iyo rag badan bay haayeen ma wada tirin karo laakiin waxaan sheegayaa madaxdoodi iyo rag iyo odayaasha waha oo macnaheena oo aha number 1 ninka la yiraahdo macnaheena slow Hussein Deeq iyo oraga weyn maxamed buube tormantigi aan tagnay runtii aniga personally wadankan waxaan deganahay Toronto ku dhawaa 30 sano aan deganahay aad iyo aad ayay wax igu soo awurtay qashuu aad u weyn markii aan soo arkay dhalinyaro yar ah oo daadoodu ka yar tahay 18 jir ilaa iyo 19 jir oo loo qabtay 8 kooxood oo dhalinyarada yararka sida u ciyaarayaan adabta tarbiyada iyo moral code soo waha arintaas aad iyo aad bay soo taabatay lowlaan Toronto deganahay Toronto ay tahay meesha qadarka Ilaahay ba keenay wax Ilaahay keenana markasta waa lagu xamdinaya waan ku xamdinaynaa alxamdulillaah rabbil caalamiin baan leenahay wax Ilaahay noo keenay way ay tahay Toronto tahay meesha ugu dhimashada badan oo dhalinyaradeeni ay runtii maalin ba maqleena mid la dilay taasna aan leenahay hadaanahay waardiinta qayb baan kaleen ma ahan inaan dad kale blame gareyno anaguna as blame gareyno way marka waxa weeye arrimahaas ayaa aad ii taabtay waxaana goostay aniga iyo rag kale shaqeynaya oo kamid yahay maxamed tuka walaalkay iyo rag kale tiro badan oo halka magacan ku soo koobi karin waxaan go'aansanay inaan dhalinyarada yararka samarka aan u qabano ciyaaro joogta not only samarka kaliya winterka iyo samarka aan isku xirno si aan dhalinyaradaas aan motivation u waxayno aan moral code u dhisno sanad walba markay samarka ay ciyaaraan tababar saxayaan markii la soo gaaro xagaaga ciyaaraha la ciyaaro dhalinyaradii kuwa laga keenay Ingiriiska kuwa laga keenay Mareykanka kuwa laga keenay meelaha kale oo Sweden ayaa dushooda laga keenaa ayagayna waxay fuulaan tribuunka taas markaan la sheekeyso dhalinyaradii yaraa oo kooxaha kamid ahaa waxay tir aad iyo aad bay noo dhiibtay aad iyo aad baan opportunity gaan sugeynay in aanagu noo ciyaarno oo nala daawado markii samarka la gaaro tribuunka la fuulay taasna waxay u noqotay aad iyo aad boog aan daawadeedu way marka dhalinyaradii marka hadda u sheegana aad iyo aad bay u farxeen maamuladii waday oo ciyaaraha wadana arintan aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen marka waxaan rabaa umada Soomaaliyeed ee Toronto programkan ah caruurta oo runtiina magacan oo halheeskeeda leeyahay nin ragii nagu soo dhaweeyay UK London oo la yiraahdo Levan Changon runtii magac aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u taabanaya haddana halkaan dad jooga alifina iyo Nagrumo ah ay ka alifeen heesana laga waxay oo la leeyahay caruurta warka raayigaas waxaan leenahay Levan Changon waagan joogay London waan halkaas uu igalay waan koore haddana magacii ayaan toormatigi ugu qabanaynaa samarka oo ah Somali Week oo ah magaciisu yahay caruurta marka waxaan rabaa ganacsada Soomaaliyeed ee magaaladan degan waxaan ka codsanayaa number 1 number 2 number 3
in taageerada la siiyo caruurta hadii la awoodo extra wixii kale la siin karo waa u baahan laakiin waxaan ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in dhalinyaradan yararka programka aan wadno ay kala hayaan lixdaas kooxood aan sheegay oo aan rabo in ay ugu isbartaan isdhexgalaan kadibna aan ka xulno koox aan naga ballan qaadeen UK ayagoo noo iman doona anaguna u kaxeyno samarka isla samarkaas aan rabnaa inaan ciyaarna halkaan ugu qabano lixda kooxood oo ka dhisan Torontana aan ka xulno xul xulkaas aan xulana aan u kaxeyno UK aan rabno moralkooda inaan ku dhisno not only that aniguna loolaanahay gudoomiyaha xirka Soomaaliyeed ee muddo football-ka ciyaarahan muddo football-ku waa opportunity Soomaalida u soo kordhay oo ciyaaro badan because waxaan ku jinnaa ciyaarii African ku jinnaa waxaan ku jinnaa ciyaarii Carabaha waxaan ku jinnaa ciyaarii qaramada intaas oo ciyaarood ana waxaan rabaa dhalinyarada yararka haddana u bilaawno inay bartaan inay goroon ciyaari karaan inay challenge gali karaan hadhowna aan xulkii iyo qarankii aan halkaas aan ka xulo aan u kaxeyno ingiriiska ugu soo horeeya kadibna waxa markay hadda waa weynaadaan oo 18 waqti ku ay ka 18 19 markay gaaraan 20 aan u diyaariyo ayagoo diyaar ah garoomada soo bartay adkaysigay leh inaan qaranka Soomaaliyeed fanaanada buluug ahayd inaan u gelin yar raba si ay dhalinyarada yararka oo kalena ay u arkaan meel ay tagsadaan iyo sidii anagu Soomaaliyan ku soo kornay waaga ciyaari jinay waxaan ka soo bilownay xaafadii Holodaa kooxda Barjeex waxaan galnay ciyaaraha gobolada waxaan galnay ciyaaraha Serbia Tusaaraa ragii qaranka gaaray wanaaga nasiib badan yiin marka dhalinyarada waxaan rabnaa in aan iskeeladaas aan ku waxeyno ilaa ay ka gaarayaan qaranka oo hadhow marku dariiqada marayo la yiraado sidaan oran jinay sida dalacmiin halkan joogta aan magacyo soo koobi karin ee qaramada soo wada ciyaaray markeena ag joogan aad baan ugu faraxnaa koso waxaan anagu gaarin laakiin ayagu gaareen marka waxaan aragnaa Soomaaliduna ha jiclaato yaan la isku arag wax dhiba waxaan waa caruurheenni iyo ilmaheenni anuu waxaanayno wax kale jira ma jiraan marka waxaan runtii leeyahay ganacsada Soomaaliyeed waxaan ku soo celinayaa mar labaad mar saddexaad number 1 fanka caruurta iska leh number 2 caruurta iska leh number 3 caruurta iska leh wixii ka dambeeya ilaahay haddii naga baxan awoodno halasi marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya xirirka Soomaaliyeed ee mina football-ka magaciisa waxaan leeyahay aad baa maasantiin marka halkan waxaan rabaa inaan ku darsado loolaanahay sportigu fanaaniinta nukrooma waxay tiri xuduud ma laha xuduud ma laha tiri marka loolaanahay sporti aan xuduud lahayn waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro maanta doorashadii ka dhacday 13kii November Somaliland ee u dhacday one man one vote ina halkaan uga hambalyo eraada hambalyo waxaan rabaan maantana anigu waxaan ahaa taageeraha wadane kooxuhu waxa weeye weena kooxda dad banuun ciyaarisid weena koox u difoosaysa laakiin hadaan nahay wadane difoosiyashii waana laga raayay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyihii oo wadane xirro inuu si sharaf leh ku qaabilay codkii iyo doorashadii waxaan leenahayna Soomaali hal lagu daydo Soomaali meel ay joogtaba hal isku day hal lagu daydo one man one vote Soomaali waxay u baahan tahay maanta waa taas ilaahayna waxaan ka baryayna Soomaalo dhanna in la isticmaalo marka waxaan rabaa oo kale Soomaalo dhanna Soomaaliland waa neeham bulshees inkana waxaan markasta naga sugeynaa inaad wax kasta oo Soomaaliya Soomaali waa Soomaali ina hambalyada inkuna meesha ka soo dirtaan marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland waxaan leeyahay lowlahay in sportiga iyo fanaankuna xuduud lahayn waxaan leeyahay hambalyo waxaan caaw halkan isugu imaanay programkan oo la rabo ama la rabo in laga hirgeliyo magaalada Toronto hadii Ilaahay raado samarkan soo socdo programkan oo runtii halku dhigiis u yahay war caruurta oo ay ka soo maaxatay maskaxdi Liban Ahmed Hirsi Liban Jangoan oo runtii fikradaas inuu soo dhalisay in aan la imaano magaalada Toronto oo soo qaadno si caruurtii magaalada Toronto under 18 ama 19 wixii ka yar ilaa 10 jirka ah la soo keeno garoomada tartan la wada qabto Ilaahay baa wax badbaadin karo laakiin inaan isku dayno
إن عرورتا مجالدان وحابات دلكودي حبسك إني آدان إني إسكولة قاركوت كهران مركا برغرام كان إنتي سواقا مقابسي رنتي أد أيوب ماستاي وحاكالوم هاد غارة إسكالي محدين جامع موسى ومرول بقوه هيغن وعي قلنت إن وفافي بلشدة أم كوميونتي سومالي دا سومالي ناشنال تي بي رنتي مجالدان وحوين كاقبتو وكم هاسيني يا محدين برامجي سانو كالوعي جرينتا انو مارتي كوميونتي وسودايو رمتي سمركي هادا بشي اغوست وحان ادني انجليز انا وعزيمات كهنلي صومالي صومالي ويك يوكي ورمتي سميني مركي ووري سترتن كان اندر 18 كا عبد الشيد اسلو واحوغاياها اورك اياهال كان نويمت سيو عزمادي هلكن نو كينو وانا كاقبل ان ادنو انغو مارتي اوديا غودي او هوغامنيو ان لاعب كوينا كوخدي جينيو يو نادي قرنكا يوسف شقاق دكتور يوسف شقاق ايان هوغامناي ان محدين جامعان وحان كو اوغو مهدنينا انو ماركاس نراعي او لفتيغيسا او حاريسي توس اوغو سو غودبناي مغادا لندن او ادويدر او سو غودبناي ماركا نسيبوناغ وحان كميد اها dadkii odayaashii laga marti qaaday magaalada runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan caawa halkan uga mahadceliyo inaan u mahadceliyo gudigii qaban qaabinaya ciyaarihii Somali Week London ee aanu ka qayb galnay ha ugu horeeyeen Cabdishii Islaa waxoogayaha ah Hussein Hussein Deekh oo gudoomiyaha ah Maxamed Buube oo magaalada laga yaqaan sports nin sports weyn ah odayaash sports ka عبد الديك يو أحمد نور محمد حاشي سيغ روشكا رنتي وحي سميين وحيابو أن رير ترونت هدان نهي ولي أن هارو سميين صدو سنة يا مغالان جوغنا ولي وحي هاد سميين ولي ما نغارنا نغا مرك إن شاء الله وحان رجينا يا إنا قد ينو وان برامج كي هل كان كينو وعرور تسي أو حقوق بانو رنتي وحا أركي taageero badan oo barnaamijkan loo sameeyay oo ay ka mid tahay maamulka Gruuma iyo kooxda qeyldaan oo u sameeyay hees war caruurta caruurta TV-gan ka fiirsaday waxaan arkay Ilaahay asagana qeyr jir xasaa ka siiyo awas khamiis oo asagana gaarar u soo tiriyay abwaana badan oo ayagana u soo tiriyay gaarar war caruurta caruurta ku saabsan marka kulli waxeyno noo maartay tuseysa dhirgelin iyo maartay taageero inay wada siiyeen waan ku maasiin caruurteena inaan badbaadino Ilaahay ka sukow inaan wax la qabano hadda ku noqdo soo dhaweyntii xagga dhinaca Ingiriiska runtii wuxuu ahaa wax aan laga hadli karin waxay noo soo dhaweeyeen si inaba aan caadi ahayn saddex wiig ayaan meesha joogay Ingiriiska runtii maalin iyo habeen nagama maqneen waana kor taagnaayeen dadkeena wafdigeen inta ka baxay qof walba choice kiisa ayay u overgareeyeen qofkii rabo in ay hotel dajiyeen hotel buu degay qofkii rabo in uu guri degana guri bay siiyeen oo asaga u leeyahay dajiyeen maqaayadna way saareen oo halkaas aan saddexda waqti wax ku cuneyna marka runtii martiqaadka inoo sameeyeen aad baa ugu mahadinayna anoo ka ku hadlayo war caruurta caruurta Toronto marka insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijka inuu noqdo barnaamij dhal gal ah oo runtii meel aad iyo aad u weyn gaaray arurta arurta war arurta ogada war arurta arurta war arurta arurta
Yeah.